السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شالي وادن سلامي إن دوعنتين دلي دبد أيام رجينيا حرب إن إذا لو ذاقو شيك أبير شيك هذا عنوان كده حلو يقعنا سيدابي كو قاعدان ورشده أما شركته سرتين أما أديك الدعوة سرت هذا Artificial intelligence. Artificial intelligence. AI technology. Done by AI. Artificial intelligence. But AI in politics. Big AI announcements. Artificial intelligence. AI generated. AI chatbot tool. By artificial intelligence. Artificial. موضوع عنوان كس أنا كم دوران قرالة هوري لو قروي نيويورك تايمز بيزنس انسايدر all this صدق كوي 8 سنة كهر بقران قرالة دان واشياء كير شركة waxay ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka qasada ugu waxay ka soo dhacday dukaan caan ah oo la yaqaan Target waa dukaan aad u weyn ama store laga shopping center ah dadku soo adeegtaan meelo kala duwan ku yaal aadna u ballaaran dabcan deegaankaas iyo geegada ka soo jeedana badi ay yaqaanaan qasada waxay u dhacaysaa sida tan maalmaha kamid ah ayaa waxa imaanaya xafiiska cabashada macaamiisha odayda oo xanaaqsan waliba gacmahan wuxuu ku wataa coupons ama waraaqado mataqaana xayisiis oo qiimo dhimis ah oo mataqaana ii dhix waxa ku qoran masaasada caruurta cunuga yarka mataqaana sariirtiisa noocaan oo kale dharka caruurta yarka oo dhashay gabadha mataqaana uurka la xalal in ka taxadarto waxa nafaqada u leh fitamiinka xayisiis badan oo noocaas oo kale ninka uu dhiibay wuxuu leeyahay waraaqadahan gabadhayda 12 jirka oo dugsiga sare ay dhigata waraaqadahan u soo dhaca maal walba xayisiiska noocan u soo dirtaa maal walba gabadhada wali dugsiga sare aadaysa ma waxaad isku dayaysan inaad gabadhada ku dhiirigelisaan inay uur qaado ma hadda macsantiin mayo iga soo garbax ninka dabcan meesha jooga maamulaha dhacdadan xoog kama oga waxna kama garanayo ninkii waraaqadii ka qaaday wuxuu inuu raali ahaa waa lagu soo khaldamay maamulkana uu sheegayna dacwadaada waana ka raali gelina naga raali ahaa 100% odayga waa iska dagaya uu laabanaya gurigiisa u laabanaya maalmo ka baadi odayga wax ku soo laabanaya xafiiska cabashada laakiin markan uu ka duwan yahay sidoo kale asaga cud daaranay markan xuleennimo iga raad noqdo aniga gabadheeda wada hadalnay guriga markaan ku laabtay oo gabadheeda la sheekaystay xaalada ka baadi waxaan soo ogaaday dhacdooyin aanan war ka hayn in guriga ka dhacayeen runtii gabadheedu dhawaan bish August ayaa dhal rabtaa markaas oo naga xigto dhowr bilood marka waxa weeyaan alaabihii waxaad xayeysiinaysaan si waan idin raali gelinayaa haddaba su'aashu waxay tahay sidee target ku ogaadeen gabadha 12 jirka oo odayga da'da guriga u joogta oo asaga dhalay guriga la joogo oo macluumaadkeeda hayn guriga kula nooyay macluumaadkeeda xogteeda ma hayo sidee dukaan kale oo kumanaan bal malaayiin qof ka adeegato gabadhan macluumaadkeeda ku soo haleen in ur qaado ama xaamilataas ku soo ogaadeen haddaba shirkadaha waaweyn guulahooda ganacsiga ah dhammaan ma aha wax iska sudfa ah wax iska dhacay ma ahan waa wax ku wada base garaysan xisaab cilmi tirakoob statistics iyo macluumaad xisaab fadhiya nimankan target waxay kaashadeen aqoonyahan loo yaqaan Andrew Paul oo aqoonyahan ku takhasusay tirakoobyada statisticska ayaa wuxuu dejiyay formula ah si basiid haddaan kugu sheego tusaale ahaan wuxuu yiri 25 products ama walxood ama adeeg qofka isku qaata haweeneyda 25 tan shay qaadata ama raadisa 90% waxay u badan tahay uur leedahay waxa lagu rakibay xafiis meesha kaamirooyin fara badan oo cabiraya haweeneydu markay soo gasho meesha ay ku istaagayso waqti ugu badan ku qaadanayso rafka ama safka ay markaas waqti ugu badan ku qaadanayso productska ay fiirfiiriso haday doonto aysan gadan intay fiirfiiriso waqti badan ku qaadato iska dhigto kuwa ay soo laabato weydiiso kuwa intay counterka keento dhada kuwan meeqa qiimahooda way ay celiso waxa soo dhamar la isku dardaro waxa ka soo baxaya qofkan profile-kiisa dhaqameed ee mataqaana adeegsiga ama consumption behavior waxa loo yaqaan taas ayaan u fududeysay inay target garaysato dhammaan shacbiyadeeda u shaqeeya ama macaamiisheeda mid walbana gabadha uur kaliya maahan qofkii mataqaana dalashada qofkii waxbarasho ku jira qofkii mataqaana safar qorsheynaya qofka raba mataqaana asbuucan soo socda inuu waliimo ama alla bari dhigto waxa uu danayn karo inay u sii diraan xayisiis cadeynaya fiiri waxaan u baahan tahay saanato qofku dha wallahi inay kuwaas ku ogaadeen waxa rabi weeyaan adoo isweydiin mayso waxa raba si ku ogaadeen already waxaan waaba raadinayo isii dhays waa iska ordaysa laakiin runtii dad baa ka daba shaqaysanay hawl kugu wata dhacdadan idin sheegay waxa dhacday 12 sano ka hor 12 sano ka hor teknolojiyada maanta ka hadlayno garaadka macmalka ah iyo teknolojiyadan maanta invasive-ka oo dadka privacy-wada xusuusiyaadkooda shakhsiga soo weerartay waxaas dhan ma jirin haday jirteen mid waxa si hoose ah loo diyaarinay aan shacabka weynaha u furnayn maanta wax walba saan public u yihiin ChatGPT iyo teamkiisa hogaaminay dhan ay maanta xaaladda marayaan maxaad is leedahay waa laga og yahay bas waxaan akhrinay maalin oo dhahaysa in shirkadaha teknolojiyada qaar ay annaga nafsadana naga aqoon badan yihiin
سبحان الله وحمد آيات القرآن كهذا الله يسي الله سبحانه وتعالى يعني حبل وريد كهلك إذا مر أنا ذيك قدو يعني سي الله من ذا واحد مدة إلي ليهين إذن كشخصي أهانتي نهاية أسكاد في عيال كاجي ولا شيء حاس كاجي غيرها كاجي هذيك نفس ده أنا أقوم بدنا وأدو واتسك أورد ضحوات تعيش لك هذا الصوت هذا ولا حداس وتعيش أما شيء قاس وتعيش شيء وكاجي أقول بدنا هذا الصومالي ترين كان أردية ترين كان وهو صوب الوضع ولين وأردية أنك الصومال هن حنوجو عدل هذه كشخص هذا يداون يسه ما حد سلاذا هو كيف فايزن كرتا تكنولوجيا سيدوبا ومدي أما سيف لبا أقله حمان يونك بلو أديك سنكرا already الدلال المسلم حتى تركوا كمدي هاي waxay samaysteen systemyo ay kula dagaalamayaan argagixisada qof kan waxa la qaar haduu sameeyo la ogaan karo inuu profile-ka noocaas ku jiro hadduu dadka noocaas waco hadduu meelaha qaar magaalooyinkaas kale u safro haddii uma taqaan website noocaas booqdo xog in laga heli karo adiga website-kaaga telefonkaaga ku hadalkaaga cunadaada kadib kaarka isticmaalaysid waxaas la soo duubo wax laga saaray xog haddaba caalamka loo ordiyay kaas weeyaan adigu waxaas weydiisaa sir noocee laga hayn karaa haddii sirtaas adigu aad hayn lahayd maxaad uga faa'iideysan lahayd ilaa haddaan Soomaali nahay dad aad ku tirkuteentay qiil waqaalada jecel bana qiilada waqaaladii ma teknolojiyada loo adeegsanay halkaas maraysaa annaga samxano tala waxa su'aalahan iyo su'aalo badan oo isweydiin badan baa jira bal asxaabtaada la wadaag oo ayagana bal fikirkooda weydii aad baan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'ala barakaatuh